Liga Royal Abdulqadir Jiji li oo kooxaha hubaysan ay ku dhaawaceen magaalada Kismaayo. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodi Khamiislaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, mu'aasada shirkadda Hormuud oo maanta ka bilowday mashaariic ay wax ugu qabanayaan dadka dhibaataysan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwa kaleba xilligan waxa u diyaara Fuad Xaaji Cabdiweli qadar yar oo xaysiisa kadib u diyaar garooba. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الميل والبوء الجوكتان وحات كسو دواتان وراركي رويال تي في يعني وفاد حاج عبدالعيان يعني إذن كلاسو جيدين دون استوديو هنا مقالة دا لندن يا حبلون تدل كان بريتان وريهن عبد القادر الجيجي لو حليدي ودن بي نوغسو ورمي مقالة دا كسمايو حالة دا كلا دوني كتاقنايين يا هبين مدي حالة هيد كوحو بيسان وحا يكو داوعين حلي وكسي جيدي قرقي سو كويا لمقالة دا كسمايو dawa abd qadir jiji la ayaa la sheegay inuu yahay mid fudud waxana markaasii weerar ka soo qaaday ayaa la leeyahay saddex nin oo hubaysan oo iyagu qaarkood gacanta lagu dhigay wariyaha jaamac ukun ayaa warbixinta warkan inoo haya wariyuhu waxaa la weeraray xilli uu ka soo raway xashaqo waxana uu ka xaroonayay magaalada kismaayo oo ay saxmadeedu aad u kacsaneed abd qadir abd rasaq soofe jiji le wakiilka telefishinka caalamiga ee Royal Kismaayo waxaa lagu dhaawacay magaalada Kismaayo xalay fiidkii gaar ahaan xaafadda Farjanno waxaa soo weeraray sida nagu maqaal ah kana soo xiganay saxafiyiin si teltel ah oo la socotay xaaladda wariyaha dhaawaciisa kadib rag saddex ah oo ku hubaysan baastoolado sida ay sheegtay saxafiyadu inkasta oo uu isdifaacay Cabdi Qadir haddana waa ay u suuragali weyday inuu iska difaaco raggii soo weeraray taa oo mid ka mid ah ay la haleeleen rasaastii ay ridayeen kagana dhacday daanka bilix inkastoo dhaawiciisu uu sahlan yahay waxaa la dhigay isbitaalka guud ee Kismaayo halka oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo xilliga uu dhaawacu soo gaarayay wakiilka Royal ee Kismaayo Cabdiqaadir Jiijiile isgaarsiintu ma jirin oo gabi ahaanba way go'need taleefoonada halow halowga iyo kuwa laylaynka loo yaqaano ayaa si teelteel ah looga helayaa Kismaayo taas waxaan ku xaqiiqsanay dhaawaca wariyaha mar kale saxafiyadda madaxa bannaan oo aan la xiriirnay xaalka wariyahana iigu xog warramaysay waxay ii sheegtay in uu ladan yahay caafimaadkiisa ha ahaatee nooma suuragalin in aan Cabdiqaadir laf ahaantiisa haleelno sababo jira aawadeed waxay sheegtay in mid ka mid ah raggii fuliyay weerarkaasi la qabtay baaritaanna uu ku socdo laamaha ammaanka ee Kismaayo ayaa loogu baaqay inay degdeg gacanta ugu soo dhigaan cidii fulisay howlgalkaasi magaalada Kismaayo caadiyan loogama baran in lagu ugaarsado saxafiyiinta dilalkii isxigxigay ee allaha u naxariisteen Nasiix Daahir Faarax iyo Xasan Kaafi Maxamed Xareed ayaa ugu horreeyay uguna dambeeyay dil ama dhib loo geysto saxafi ka howlgala magaalada Kismaayo tani waxay muujinaysaa in wariyeyaashu muujiyaan feejignaan dheeraada taxadar xitaa qaarkood ay isubeeyaan maadaama iminka loo soo bareeray naf ahaantoodu ururka saxafiyiinta ee jubbooyinka ka aasaasan marka magacooda lasoo gaabiyana loo yaqaano jiija iyo saxafiyiinta soomaaliyeed way cambaareeyeen weerarkaasi xalay lagu fuliyay wariye Cabdiqaadir Jiijiile bahweynta Royalna si lamid ah ayay u cambaareeyeen weerarkaasi lagu qaaday wakiilkooda Kismaayo jaamacu kun Royal TV Khartoum. iyadoo toddobaadkiiba laba jeer kulan ay yeeshaan golaha wasiirada ayaa maalinimadii maanta ahayd waxaa kulan ku yeeshay golaha wasiirada magaalada Muqdisho waxaana shirku doominaya ra-iisul wasaaraha waxaana looga hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen sharciga kalluumaysiga oo markaasi wasaaradda kalluumaysiga ay soo hordhigtay golaha wasiirada wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabo ayaa ka qayb galay munaasabadda kulanka golaha wasiirada warbixintan ayuuna magaalada Muqdisho inooga soo diray kulankani waa kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kaas oo toddobaadkiiba laba jeer ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa shirku doominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Sidoon Saciid intii uu socday kulankan golaha wasiirada ayaa waxay warbixin ka dhigeen golaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba qaar ka mid ah golaha xukuumadda Soomaaliya ajendaha kulankan ayaa ahaa ansixinta hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed iyadoo golaha wasiirada isku raaceen in horgeeyaan baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale qodobada kale ay ka doodeen golaha wasiirada ayaa ka mid ahaa
sharciga kalluumeysiga taasi oo ay horkeentay wasaaradda qiraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba maalgashiga shisheeye taasi oo golaha wasiirada inta badan isku raaceen inay muhiimad gooni leedahay in golaha wasiirada ay soo akhriyaan kulanka soo socda ay horkeenaan xukuumadda Soomaaliya kulankan oo saxaafadda dibadjoogeed ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta ugu warbixiyay ku xigeenka wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Ibrahim Yaro Isaaq waxa weeye ajendaha item ugu horeeyo wuxuu ahaa ansixinta hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo muxuu ahaay ahayd hay'ad horey u dhisnayd oo muxuu ahaay jirtay hase yeeshee sharciyada ay ku dhisan tahay aan dhimaystirnayn sharci baarlamaanka uu ansixiyay dekreto madaxweyne ku soo baxday faafinta rasmiga lagu sameeyay aan ku dhisnayn baahida loo qabo iyo howlaha ay qabanaysana ay aad iyo aad u ballaarnayd ayay ahayd marka waxaa laga maarmaan noqotay maadaama xukuumadu iyo dawladda guud ahaan ay ku dhisan tahay sharciga iyo nidaam ay ku dhisan tahay sharci la'aan aan waxba soconaynin in muxuu ahaay sharcigii hay'adda ay ku dhisnayd ama ku dhisnaan lahayd la keeno golaha si loogu gudbiyo baarlamaanka una u ansixiyo kadibna loogu soo saaro muxuu ahaay dekreto madaxweyne iyo faafinta rasmiga sharcigaas waa la ansixiyey wuxuu u gudbayaa haddii ilaahay yiraahdo baarlamaanka ayuu u gudbayaa sida ugu dhaqsaha badan waxaa kaloo golaha la horkeenay oo laga dooday sharciga kalluumeysiga Soomaaliya oo wasaaradda khayraadka dalka ay u soo gudbisay golaha markii la faguray oo laisla fiiriyeyna markii ugu horreysay ee golaha loo qaybiyo ayay ahayd shirkan ayaa ugu horreysay sharcigaasi sida caadada u ah golaha waa la soo akhristaa xubnaha golaha ayaa soo akhristay sharciga kasoo baarandiga wixii farsamooyina u baahan ama contribution lagu darayo ama laga dhimayo markii laisla fiiriyo laisla garto ayaa la gudbiyaa si baarlamaanka loogu geeyo isaga waxaa laisla gartay in lasoo akhriyo fadhiga xiga fadhigan maanta fadhiga xiga la keeno saas lagu ansixiyo haddii ilaah yiraahdo lama ansixinin dib ayaa loo dhigay waxaa kaloo sidoo kale la horkeenay golaha wasaaradda ganacsiga ay horkeentay golaha sharciga waxaa la yidhaahdaa maalgashiga shisheeye ama foreign investment law loo yaqaan sharcigaasna waa sharci aad iyo aad muhiim u ah baahidiisana ay taagan tahay ganacsiga iyo horumarka dalka iyo maalgashiga shisheeye muhiimadda uu noo leeyahay kobaca dhaqaalaheena uu leeyahay waad garan kartaan marka ahamiyad gaara baa la siiyey waa laga hadlay waa laga dooday farsamo awgeed iyadana waxaa dib loogu dhigay fadhiga xiga isla fadhiga xiga in lagu ansixiyo si loogu gudbiyo golaha baarlamaanka kulankani yeeshaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya horkaco professor saacid toddobaadkiiba laba jeer ayay waxay aad ugu falanqeeyaan duruufaha uu marayo dalka Soomaaliya maxamed ibraahim gaabo royal tv muqdisho muasasada hormuud telecom ayaa maanta si rasmi ah muqdisho uga bilowday mashaariic qeyri oo lagu caawinayo dadka danyarta iyadoona mashruucani maanta lagu bilaabay ilaa iyo 20 curyaamiin oo loo sameynayo mashruuca daqli abuurka munaasabad lagu furayay mashruucaasi oo ka dhacday magaalada muqdisho ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay cabduqaadir gacalab kow oo ka socday bulshada rayidka waxaynu leenahay hambalyo foundationkan la furay loona furay in dad soomaaliyeed lagu taageero taas waxayna tusaysaa soomaalidu inay weli nooshahay wax la bixiyo waxa ugu fiican waxa aad dadkaada geliso haddii maalinkastu gacanta ku taagan tahay waa laga caajisaa laakiin gacanta walaalka uu ku fidiyo mar kasta waxay noqonaysaa mid ku anfacdo hormuud wax badanay bulshadan u qabatay laakiin maanta waxay farta saartay meesha ugu xoogga badneyd oo ugu mudneyd in gacan la siiyo sidoo kale mid ka mid ah curyaamiintii loo abuurayay mashruucani ayaa isna halkaa ka hadlay isagoona ku ammaanay shirkadda isgaarsiinta hormuud waxyaabaha ay u qabata dadka danyarta ee soomaaliyeed hormuudu hadda nala shaqaynayso oo kaan hadduu naga hadlaa ma geyn karno meel ugu geyna mara jaranjarooyin dhadheer ay leedahay haddaan
imshiri ama dabada jeegantaa soo lacag yar oo meelaha laga soo qaatay inay soo gataan ay dadka rabaan ma garan karaa sababtoo ah miiska waxaa laga egeysiiyey dadka dhadheerka ahaa ee wax garan karo dadka disablka assumptionka laga qabo wuxuu yahay inaysan waxba garanayni waxna qabsanayni waxayna ka buuqataa bildinka ama dhismooyinka soomaaliya iskuullada jaamacadaha dowladda iyo qaabkay u dhaqmaan hay-adaha internationalka localka soomaalida dhammaan waxay ku talagaleen dadka ay ka shaqaystaan ama ay u shaqeeyaan inay yihiin dadka wuxuu ahaa dhammaystiran kuma jiraan qofka disablka ah marka awareness-ka inaan siino aan ku dadaalno in dadka disablka ay xaq u leeyihiin inuu hormuud inta tobankaadkiisa loo sameeyo ugu dambeyntii munaasabadan lagu furiyey mashruuca daqli abuurka oo loo sameynayo ilaa iyo 20-ka curyaamiinta ayaa waxaa ka hadlay Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo ah gudoomiyaha muasasada Hormuud Telecom Foundation. Waana mashruuc aan doonayno in qofku inuu noqdo qof lacagtiisa dhiman yahay iyo in kale ma ahan khiyaar isagu leeyahay waa man arin ku xiran ama ka imaata xagga Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qofku doonana ka dhiga qudraddiisa dhiman yahay qofku doona qof uu lacag dhan yahay qof faqriya mid xaalad intaba xaalad kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu sugay dabcan waa imtixaan oo la doonayo qof kasta ahay inuu ku socdo dadka lacag doona dhiman yahay ma ahan inay yihiin qayb ka takooran ama ka baxsan bulshada waa qayb ka mid ah bulshada dhexdeeda waa qayb macnaha la doonayo inay ku yeelato kaalin firfircoon dhammaan qaybaha ee ka koobanta bulshada soomaaliyeed sababta aan u doonayno in aan gacan ka geysano sidii loo kaalmayn lahaa inta taagta daran ee bulshadeena ka mid ah waxa weeye macnaha asaasiyaadka diinteena islaamka ku qotanta oo islaamku wuxuu farayaa nala amrayaa in loosu naxariisto khaasatan qofku markii uu baahan yahay in loo naxariisto ama uu xanuunsan yahay ama uu xaalad adag ama uu ku sugan yahay cawil abuukar maxamed royal tv muqdisho kulan maanta ka dhacay magaalada muqdisho oo uu ka qayb galay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee amisom ayaa markaasi waxaa markaasi aada loogu ammaanay shaqooyinka ciidamada amisom ee dhinaca booliiska ay ka qabteen ammaanka gudaha magaalada muqdisho iyagoo halkaasina ku soo bandhigay tababaro heer sare oo ay doonayaan inay ammaanka magaalada muqdisho dib ay u sugaan wariyaheenna aweyse jilicu ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada muqdisho munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha ugu sareysay ciidamada booliiska amisom ee jooga gudaha dalka gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo saraakiisha ciidamada booliiska dowladda soomaaliya ayaa ujeedadeedu waxay ahayd mid looga hadlaya xaaladda ammaan ee magaalada muqdisho iyadoo sidoo kale ciidamada booliiska amisomna loogu mahadcelinayay qaabkay ugu shaqeeyeen xaqiijinta ammaanka xaafadaha kala duwan ee muqdisho goobta ay munaasabadan ka dhicaysa ayaa cutubi ka tirsan ciidamada booliiska amisom waxay ku soo bandhigeen dhoolatus ku saabsan qaabka ay ciidamada booliiska amisom ugu diyaarsan yihiin xalinta marka rabshada ay ka dhacaan caasimadda iyo ka hortagga falalka ammaan daro taliyaha ciidamada dambi baarista ee dowladda Soomaaliya ahna afayeenka ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya General Brice oo ugu horeen munaasabadaasi ka hadlay ayaa ugu mahadceliyay ciidamada booliiska amisom sida ay ugu qayb qaadanayaan xaqiijinta ammaanka tababarka xirfadeedka halkan laga sheegay kuma koobnayn waxay nala qabteen qof kasta oo bini aadana resoursiga ugu dambeeya waa naftiisa naftooda ayay u horeen in magaalada muqdisho iyo gobollada kale lagu soo celiyo ammaankii iyo kala dambeyntii islamarkaasna laga saaro kooxihii nabadiidka ahaa
iyo ajaanibti dabada ka watay oo dalalkooda dembiga ka soo gashay ee Soomaaliya ka dhiganaysay meel ay ku dhuumaaleystaan maadaama aysan dalalkoodii ku noqon karin dad Soomaaliyana marin habaabiyey in laga sifeeyo amnigii kala dambeyntina dib loo soo celiyo wax badan ay nagala qabteen. taliyaha ciidamada booliska AMISOM oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sharaxay qaabka ay ciidamada booliska AMISOM ugu qayb qaadanayaan xaqiijinta amaanka magaalada Muqdisho. ciidankii ugu horeeyay ee degan isla ka howlgala shaqadoodana si toos ah u qabta meel ka baxsan kaamkii degan yihiin ama ay kusoo degaan ciidamada kale ayaa dabarka u dhigtay caqabadihii adkaa iyo jaaladyadii si toos u haystay si ay u gudbaan una camal falaan maandeedkii ay haysteen. ciidamada booliiska AMISOM ee ku dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo baaritaanaha ka waday xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho iyadoona waqtigan dad badan oo loogu shaki qabo inay ka mid yihiin xarakada Al-Shabaab oo baaritaano ugu soconayo xarunta dambi baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliya ee CAD. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho. munaasabad markaasi lagu maamuusay arday qalin jabinaysay oo gaaraysa ku dhawaad 150 arday ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee markaasi xarunta maamulka galmudug, waxaana ka qayb galay madax ka tirsan maamulkaasi. wariyaheenna Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo. munaasabaddan maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu maamuusay qalin jabinta arday gaaraysa in ka badan 150 arday, kuwaasi oo ka qalin jabiyey dugsiyada dhexe sare ee deegaanada Galmudug sida dugsiga sare ee SYL, Albadar, Alxigma, Mahad Alle, Badbaado iyo dugsiga sare ee Alsafa, waxaana dugsiyadan ay ku midaysan yihiin ururka horumarinta bulshada Galmudug. munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan Galmudug oo horkacayay wasiirka waxbarashada hidaha iyo dhaqanka Galmudug oo ay ka dhex muuqdeen qaar ka mid a waalidka dhalay ardayda qalin jabisay. khudbadaha munaasabadda inta aysan bilaaban waxaa halkaasi tix gabay ah ka jeedisay mid ka mid a ardaydii maanta qalin jabisay. ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Cali Xasan Guure, maamulaha dugsiga Al-Safa, waxaana sharxayaa munaasabadan qiimiga ay ugu fadhido bahda waxbarashada Galmudug. iskuullada xafladan wada dhigtay waxa weeyaan qaarkood waxa weeye iskuulladii ugu horreeyey ee laga furo deegaankan Galmudug, iyadoo waxbarashada deegaankan Galmudug aad ay u hooseyso. iskuulladii ugu horreeyey ee aasaaska u dhigay, xusulada u aasay, ee u maaragtay qodobada u dhisay ayay maaragtay kamid baa ka mid ah dugsiyadan hadda meeshaan ku xusan. dugsiyadan sidaas la socotaanba waa 6 iskuul. sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay madax ka tirsan Galmudug, wax garad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. gabagabadii waxaa goobtaasi khudbad ka jeediyey wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug, Maxamed Cabdulqaadir Xaashi Dhaladhalo. damiirkaaga iyo dareenkaaga kala jeclaa xagga asluubta, xagga quruxda, xagga edebta, xagga soo jiidashada. qofka aan waxba aqoon waxa weeye indhahaagu si toos ah uma qabanaya, laakiin qofka aqoonta leh, ardayga waxbarto ayaa waxa weeye aad baad u wanaagsan. anigu macalin baan ahay, macalinka wuxuu ugu jecel yahay waxa uu baray ardaygiisu uu ka soo dhalaa. munaasabaddan ayaa kusoo idlaatay jawi degan, waana markii ugu horreysa oo in ka badan 5 iskuul ay iska kaashadaan munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday gaaraysa 150 arday. Jibriil Cismaan Cilmi, Telefishinka Caalamiga Royal Gaalkacyo. warkii oo aad kala socoteen Royal TV studiyaha magaalada London ee xarunta dalkan Britain, oo anaga inta anigu Fuad Xaaji Cabdulla ayaa warkii idinla socodsiinaya. tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.